Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabteena qiimaha iyo qayaha leh ee Somtage online ku xiran. Asxaabay maanta waxa ku saabsan yahay casharkeena inaan idiin sheego channel-kan Somtage online barnaamijyada inta badan aad ka filan kartaan, barnaamijyada aan ku soo qaada dhigi doono iyo jadwalkeena ku meel gaarka ah. Asxaabay channel-kan maadaama uu cusub yahay, waxaan ugu talagalnay inaan todobaadkii ugu yaraan hal casharaad naga filataan. Insha Allah markii channel-ka uu weynaado oo aad idinka ku dadaashaan channel-kan weynintiisa, waxaan samayn doonaa in jadwal la taaban karo aad heshaan casharada sida aan u soo dhigi doono, saacadda iyo maalinta aad naga filan doontaan. Laakiin waxaa idin ballan qaadayaa inta ka horreysa in ugu yaraan hal barnaamij aad naga filan kartaan todobaadkiiba. Waxa kaloo aan halkan idin kugu soo bandhigi doonaa barnaamijyada ka baxa channel-kan maxay kala yihiin. Barnaamijyada ku meel gaarka ee channel-kan hadda ku jiro ayaan idiin soo bandhigayaa iyo magacyadooda. Aan wada daawanna barnaamijyadii annagoo si toos ah channel-ka u gudagali doono. Waadna ku mahadsantihiin mar walba caawinta iyo garab istaagga aad la taagantihiin channel-kan Somtage online oo bulshada wax u faa'iideynayo. Hadafka ugu weyn ee channel-kan aan u abuurnayna waxa waaye in bulshadeenna aan wax u faa'iidno. Marka casharkii aan daawanna iyo barnaamijyada Somtage online aad ka filan kartaan kuwa ku meel gaarka ah ee hadda ku jira, waana kan daawasho iyo dhegaysi wacan. Sida warbaaca aan kugu sheegay, Somtage online barnaamijyada mar walba aad ka filan kartaan waxaa ka mid ah barnaamijka halkan aad ku aragtaan ee aan u bixiyay short skills, xirfadaha gaagaaban oo aan kusoo qaadaa dhigi doono barnaamijyada inta badan tiknoolojiyada la xiriira iyo wax kasta oo aan isleenahay ee bulshadeenna horumar ay ku gaari karaan. Waxaa ka mid ah barnaamij xisaab math oo aan dadkeenna ugu faa'iideyn doono cilmiga xisaabta. Waxaa ka mid ah barnaamijyada aad naga filan kartaan Somtage online markasta aan soo dhigi doono munaasabadaha kala duwan, haddii aan lahayn ciidaha iyo dabaaldegyada munaasabadaha dalka. Waxaan ku soo qaadaa dhigi doonaa barnaamij aan ugu magac darnay bulsho iyo tacliin. Barnaamijkan waxaan ku booqan doonaa iskuulaadka gaarka loo leeyahay, private-yada, iskuulaadka nidaamiga, jaamacadaha iyo qaybaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah barnaamijyada aad naga filanaysaan suugaan waxbarasho oo aan ugu hadli doono mar walba aan ku soo qaadi doono codadka dadka waxbarashada suugaanta ka tiriya qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamij isugu jira talooyin iyo horumarinta nafta, sidaad arkaysaan horumarin, oo barnaamijkan wuxuu ka hadli doonaa qofka bini'aadamka sidii loo isku horumarin lahaa. Talooyin badanna waan soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamij booqashooyin aan ku tegi doono goobaha taariikhiga ee dalka, haddii aan noqon lahayn badaha, beeraha iyo meelaha kala duwan. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale aad u badan ayaad Somtage online markasta ka filan kartaan. Wixii talo iyo tusaale barnaamijka aad nagu soo kordhin kartid oo aad isleedahay dadka wax ku taraya commentiga ayaad noogu soo qori doontaa si barnaamijkaas aan nagu soo darno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.